ciidanka Kenya ayaa sheegay in ay la wareegeen amniga madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. wargeyska Daily Nation ee ka soo baxa dalka Kenya ayaa baahiyay in ciidamada difaaca Kenya ay la wareegeen amniga madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Daily Nation oo soo xiganaya ila kamid ah militariga Kenya ayaa sheegay in Maxamuud Sayid Aadan ay ciidamada Itoobiya u diideen in uu gudaha u galo magaalada Balad Xaawe ee gobolka Gado. wafdiga Maxamuud Sayid Aadan ayaa la dejiyay hotel ku yaala magaalada Mandera halkaas oo ammaankiisa ay la wareegeen ciidanka difaaca Kenya kuwaas oo sheegay in ay sugayaan ammaanka madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland. xanimadan uu ku xaniman yahay magaalada Mandera madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland ayaa ku soo beegmaysa iyadoo khilaaf xoogan uu kala dhaxeeyo dowladda federaalka Soomaaliya maamul goboleedka Jubbaland. iyadoo madaxweynihii gadaal isu caleema saaray ee Axmed Madoobe hatan uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya.